shirkan ballaadhan ee ay wada yeesheen madaxweynaha qaranka Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ergeyga gaarka ee qaramada midoobay u qabilsan dalalka Soomaaliland iyo Soomaaliya oo ah kii ugu horreeyay ay wada qaataan. Tan iyo markii la doortay madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ergeyga xogeyaha guud ee qaramada midoobay uga wakiilka Soomaaliland iyo Soomaaliya Master Michael Keaton ayaa lagaga wada hadlay qodobo muhiim ah. Kulankan oo albaabadu u xirnaayeen warbaahintuna ay dibadda ka joogtay ayaa lagaga wada hadlay, laguna la faguray sidii loo dardargelin lahaa xiriirka jimciyadda qurumaha ka dhaxaysa iyo Soomaaliland, loona sii xoojin lahaa arrimaha nabadgelyada guud ee mandaqada, ka wada shaqaynta siyaasadda, dhaqaalaha, kobcinta dimuqraadiyadda ay Soomaaliland ku caanamaashay beesha caalamkuna ay ku majarata Soomaaliland, kordhinta mucaawinooyinka ay qaramada midoobay ay siisa Soomaaliland, iyo qodobo kale oo lafdhabar u ah Soomaaliland iyo qaramada midoobay. Markii laga soo baxay kulankaasi ayaa waxaa si wada jir ah qaybaha kala duwan ee warbaahinta ula hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliland Dr. Sacad Cali Shire iyo ergeyga gaarka ee qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliland iyo Soomaaliya. Waxaana hadalka ku horreeyay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliland Dr. Sacad Cali Shire, waxaana uu sharaxay qodobada lagaga wada hadlay kulankaasi. Saaka waxa halkan inoogu yimi wafdi ka socda jimcadda qurumaha ka dhexaysa uu hogaaminayo Michael Keating oo ah ergeyga gaarka ee xogeyaha jimcadda qurumaha ka dhexaysa. Madaxweynaha iyo isagii wafdigiisuba ay la kulmeen, waxaanay ka wada hadleen waxyaabo fara badan oo la xiriira shaqada iyo iskaashiga jimcadda qurumaha ka dhexaysa iyo Soomaaliland. Waxyaabaha waxaa ka mid ah arrimo la xiriira siyaasadda, dimuqraadiyadda, nabadgelyada, dhaqaalaha, mucaawinada, siwa wanaagsan iyo jawi wanaagsan ayuu kulankaas uu ku dhacay. Waxaan rajaynayaa insha allah in awalba xiriirkii wanaagsanaa ee wada shaqaynta ahaa aynu la lahayn jimcada qurumaha ka dhexaysa inuu halkaa kasii socdo. Master Michael Keaton, ergeyga xogeyaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan wadamada Soomaaliland iyo Soomaaliya oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi: It's a great pleasure for me to be back here in Hargeisa. I'm here to come and meet the new president and his new government. We've just had a very good discussion about the priorities of the new government, and I was able to congratulate the people of Somaliland through him for the election. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan mar kale yimaado Soomaaliland, shirna la yeesho madaxweynaha cusub ee Soomaaliland iyo dowladdiisa, isla markaana aan ku hambalyeeyo. Waxaanu kulankaasi ahaa kulan aad u fiican. Waxaan mar kale hambalyo u dirayaa oo aan muhiimadda koowaad siinayaa shacabka Soomaaliland habkii fiicneyd ee ku galeen doorashadii madaxtooyada. Waxa kale oo aanu ka wada hadalnay madaxweynaha muhiimna ahaa nabadgelyada, kahortagista abaaraha, u samaynta shaqooyinka dhallinyarada yaryar, iyo ku caawinta waxbarashada iyo ka qaybgelinta siyaasadda. And I was able to say to him that the United Nations will do what it can to support Somaliland with these qaramada midoobay. Waxa ay Soomaaliland ka taageeraysaa caqabadaha badan ee haysta. Waxaanu madaxweynaha isla meel dhignay in wax kasta lagu xaliyo sida ugu habboon, una kale muhiimsan yihiin. Master Michael Keaton oo wax laga weydiiyey sida ay qaramada midoobay ay u aragto fadqalalada ay dowladda Soomaaliya ay ka wado gobollada bariga Soomaaliland, gaar ahaan deegaanada u dhexeeya dowladda Soomaaliland iyo maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland, ayaa waxa uu sheegay in labada dhinac ay wada hadal degdeg ay ka yeeshaan kuna dhammeeyaan arrintaasi si nabadgelyo. Waxaanu ka dheeriyey in arrimo militari lagu xaliyo, isagoo cod dheer ku sheegay inaanay wadadaasi ahayn mid xal ah. Our position is to try and reduce tensions, to increase dialogue very quickly between both sides, but that resorting to
you know, military solutions and to violence is not the way to resolve these problems. Geesta kale Master Michael Ketty waxa uu soo jeediyay in wada hadal laga yeesho arrimaha hawada ee dawladda federaalka ee Soomaaliya. Ay sheegtay in la wareegtay maamulitaanka hawada u dhaxaysa Soomaaliland iyo Soomaaliya. I think there needs to be an immediate discussion between Somalia, Somaliland, ICAO,